kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhantiin meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada warka tv ga soomaali cable oo idinkaga imaanayo studioso wuxuu ugu leeyahay magaalada muqdisho warka intu hawada ku jira waxaa idila socodsiin doontaa anigoo salma xaaj xuseen qodobada ugu waaweyn markeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dahfuray shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu qabanayo magaalada dhuusamareeb doctor gabose oo walaac ka muujiyey xaaladda somaliland ayaa fariin u diray shacabka xogayaha guud ee golaha wakiilada somaliland oo ku taliyey in xaalad degdeg la geliyo somaliland daawadayaal qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu durkuran warkeena u diyaar garoob ayagoo intaasi ka faahfaahsan shirkadda somnet telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban somnet telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dahfuray shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu qabanayo magaalada dhuusamareeb madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta magaalada dhuusamareeb ka furay shirka golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa shirkan kaga arinsanayay xaaladda amniga dalka dhammaystirka howlgallada xasilinta deegaanada laga saaray al-shabaab iyo gaarsiinta adeegyada aasaasiga ee bulshada shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane saalax axmed jaamac madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qorqoor madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha hirshabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe iyo gudoomiyaha gobolka banaadir mudane yuusuf xuseen jimcaali madaale doctor gabose ayaa walaac ka muujiyey xaaladda somaliland ayaa fariin u diray shacabka warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena faysal fifa
يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو هاي نصو ديري وريهن فيصل فيفا كان يا فرين أدري شعبك وركا سيو xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ku taliyay in xaalad degdeg la geliyo Soomaaliland warkaasi waxa ay noo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibrahim waxa biista lahayo waxan leeyahay sidaan anaguba u hayno maxabiista mid ka badan intay sheeganayaan baan u hayna Hargeysana diimaanta iyo Burcaan la joogi maayo hadii aan maxaan ku raadaa isbarbar taagin ciidanka qaranka maanta waxa weeyaan in meel wada jeesano Faisal Waraabe waxaan ku hambalyeynaya wuxuu yiri tuutaan xiranaya anaguna tuutaan xiranayna waxa wakiilada Soomaaliland Cabdisaaq Saciid ayaan leh oo ku warbaahineed ku qabtay xarunta golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in Soomaaliland lagu soo qaaday dagaal qabiilaysan waxaanu shacabka reer Soomaaliland iyo madaxweynaha ugu baaqay in la garab istaago ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dagaalkii shalayto gaadmada ahaa ee ka dhacay gobolka Sool waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariis jana ka waraabiyo waa mujaahidiin bay ahaayeen ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu booqo dhaayo maxabiista lahayo waxaan leeyahay sidaan anaguba u hayno maxabiista mid ka badan intay sheeganayaan baan u haynaa oo jooga jeelashayada ku jira oo maxaan ku dhahay waxaan ula dhaqanaa si gobonimo leh si milga leh waxaan iska codsanaynaa inaad maxabiistaad haysaan ula dhaqantaan sida maxaan ku dhahay qaynuunada caalamiga sheegaya intaa markaan ka gudbo qodobkaygii wuxuu ku saabsanaa xaalad degdeg ah qodobka 29-aad ee dastuurka ayaa madaxweynaha u ogolaanaya inuu soo saaro xeer degdeg ah kuna dhawaaqo xaalad degdeg ah. Xaaladda degdegga ah markuu madaxweynuhu ku dhawaaqo waxa laga ansixinayaa waa fadhiyada isugu yimaadaan labada gole ayuu ka mid yahay qodobkanu labada gole isugu imanaya dabadeedna ku dhawaaqaya xaalad degdeg ah. Mudane madaxweyne saad la socoto dhammaanteen baan la socono dalkeenna maanta waxa lagu soo qaaday dagaal qabiilaysan siyaasadaysan la doonayo in qaranka lagu dumiyo dagaaladaas oo meelo badan laga wado meelo fog baa laga wadaa laakiin qaranka Soomaaliland marnaba waxaas waxay ruxayaan maaha waa sidoo jirsaday waa laba sidoo jirsaday waxay ruxayaan maaha mudane madaxweyne sidaa daraaddeed waxaynu maanta kaga bixi karnaa arintaa inaad qaado inaad isticmaasho awoodahaaga dastuuriga ah ee uu ku siinayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ah in dalka xaalad degdeg ah geyso hadii aanad dalka oo dhan madaxweyne wada gelin karaynin dhulka colaadu ka socoto waa inaad xaalad degdeg ah gelisaa maanta meel kale looga baydhaa arintaas ma jirto waxaan ka codsanayaa madaxweyne inaad golahaaga wasiirada fariisiso
arintaas maxaan ku raad ku dhawaaqbo ee dalkana arintaas uu kaga bixi kara inta markaan ku dhaafo waxaan la hadlayaa oo aan jecelahay inaan la hadlo saxaafadeen saxaafadeen dimuqraadiyadda iyo waxay haysato cid badan oo haysan ba jirto wadamada Soomaaliya ka mid ah buldankaas ku xigto taa Soomaaliya maanu wada aragto waxay isbarbar taageen cadawgeen iyo saxaafadaha Soomaalidu waxay isbarbar taageen cadawgeen inuu soo duulay runtii aniga waan idin dhaliilaynay waxaan idin leeyahay hargeysana diimaanta iyo burcana la joogi maayo hadii aan maxaan ku raahdaa isbarbar taagin ciidanka qaranka oo waliba saxaafadu aan isbarbar taagin oo aanay noqonin saxaafadu maanta aanay kala noqonin saxaafad maxaan ku raahdaayay iska soo horjeedaa ee nin waliba mas'uuliyad ba saaran mas'uuliyadda maanta saaran waa inay saxaafadu ka faa'iideysaa oo ay dadka maxaan ku isbarbar taagsaa ciidanka qaranka oo aad furmaha tagtaan ka soo warantaan taa intaas aan leeyahay waana runtii saxaafadu waa miyirii waxa weeyaan meelaha uu qaranku maxaan ku raaday ka koro shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay qurba joog iyo qulqul joog ba maanta waxa weeyaan in meel wada jeesano Faisal Cali Waraabe waxaan ku hambalyeynayaa wuxuu yidhi tuutaan xiranayaa annaguna tuutaan xiranayna aad baan ugu hambalyeynayaa maanta waxaan u baahannahay inaynu meel wada jeesano inaynu khilaafka iska dhigno khilaafku haddii aanu jirin ba nolosha macno ma yeelateen haddaan khilaaf jirin maamaya laakiin maanta waxaynu maraynaa oo aynu maraynaa xaaladeen ku midoobi lahayd ciidanka qaranka mar saddexaad iyo mar labaad ba waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay mar walba ugu soo u taagan yihiin iyo ciidamadoo dhanba qarankooda ciidanka qaranku madaxweyne kastoo yimaada ciidan qaran bay u noqonayaan kan jooga ciidan qaran bay madaxweynaha jooga kuwa soo socda kuwii ka soo horreysay mar iyagu ciidanka qaranku ma laha xisbiya ma laha hebelo ma laha maxaan ku dhahday kooxina ma laha waa ciidanka ina difaaciya waa ciidanka aad ogtihiin mushaharka uu qaato ku shaqeeyo yaa in ragga qaar maalin ku shaqeeyaan mushaharka uu soo qaato marka waxaan leeyahay saxaafad waxaan leeyahay maxaan ku hayaa ku hambalyeynaa ciidanka qaranka in aanu garab taagannahay haddaanu nahay shacabka Soomaaliland xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood ka yeeshay hindisa sharciyeedka la horgeeyay golaha warkaasi waxaa inoo faahfaahinay sawiriyeen Nimcaan Muxuddin Cardoof warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda ayay maanta u fadhiisteen xildhibaanada golaha shacabka oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Shaqadan Madowe waxaana maanta golaha marti u ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha uu quseeyo hindisa sharciyeedkaasi iyadoo hindisa sharciyeedkaas warbixintiisa akhrinta labaad ay golaha hor keeneen guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka waxaan ugu horeyn goraha ka hor aqriyay warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda xildhibaan Cabdullaahi Jigato oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada waxyaalo badan waxaa jira oo hadda lamaanay oo kale kelmadda lamaanay iyadu waa bedelnay waxaa kaloo jira qodobka idaar farqadiisa koowaad xarafka ta wuxuu dhigayaa caruurta wiil inta uu gaarayo da'da 18 sano gabar inta ay ka guursanayso marka qodobkaas oo kale aduu habeena ku sameeynaa waxaan nira caruurtu wiilka inta uu ka gaarayo da'da 18 sano gabarna inta ay ka guursanayso hadii ilmuhu naafo yahayna waxa uu soconayaa daryeelkaas oo uu socon doonaa marka waxaan ku darnaa qaybta naafada ah oo ilmuhu haduu ay jiro ilmo naafo ah inuu u socon doono daryeelka haddaad imaato sidoo kale haddaad imaato bijka soddon iyo labaad oo kale bijka soddon iyo labaad aalmiino aan soddon iyo koob ka bilaabo qodobka 13aad maamulka hay-adda sanduuqa howlgabka iyo leeltirka marka waxaa ku jiray markaa eegtaan qodobkaas 13aad farqadiisa labaad xarafka markaa imaataan xarafka kha wuxuu ku daray guddiga korjoogteynta garyaqaanka guud ee dowladda bay guddiga maamulka hay-adda sanduuqa wuxuu ku daray garyaqaanka dowladda marka xoogaa iyadana dib xoogayana oo ahaa waa ka saarnay
waxaan ku badnaa xogayaasha shaqaalaha rayidka marka waxa kale aan ku soo kornay farqa kale ah shanta xugnood korjoogteynta inuu gudigu yeelan doono oo korjoogteyn doono shaqada uu qaban doono ma taqaan hay'adan intaas kadib xilibanada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyagoo soo jeediyay in wax ka bedel lagu sameeyo isla markaana wax lagu daro haba yaraatee liiltir ah uu u qoraya ma jirto howlgab qori maayo kolley dastuurkiibay qabyo ka tahay intiisa badan mar hadday dastuurkii qabyo ka tahayna sharciga khaladaado badan baa ku soo baxaya heer nidaamiyaasha shaqaalaha rayidka dowladda de golahan ma hayaan sharcigaas ma hayaan waxaa la yidhaahdaa markii la refeer gareynayo sharci waa in sharciga la refeer gareynayay uu la socdaa sharciga wax laga bedelayo u malaynaya shareecada islaamka wixii aan yacni ka hor imaanaya in uu ka yahay dastuurka naga bannaanka 18 jir na waxaan ka leeyahay shareecada islaamka dibaa loogu ay ku bedeleen ayaa guddiga arrimaha bulshada qiimeynta gorfeyn gorfeynna meesha ma soo geli karto gorfeyn waxay noqonaysaa af soomaali ahaan wax markii laisla barbar dhigaayo laba shay laisla barbar dhigaayo marka qodobkaan sidiisii hore u qornaa ee wasaaradda uu qornaa ha loo daayo ayaan aniga tala ahaan soo jeedinayaa waa qodobka shanaad wey 40 jir 30 jir ah oo jaamici ah waxaa la yidhi hadda fasuwa inta lagu soo qoray fasuwa ayaa qodobkaas waxaa la soo qoray qofka hadduu dhinta xuquuqdiisa waxa iska leh dadkiisa shaqadana ma la siinayo marka soo xuquuq ku hela qofka haddaan shaqadii oo hataa islaamkiisa la siinin ama cunugiisa la siinin ama walaalkiisa ilmihiisa si uu ku biiro la siinin aniga waxaan qabaa sharcigaas sidiisa horeynoo ahaado loo maro qofka shilka noocaas ku dhinto in lagu bedelo qoyskiisa taasna waa ku darahya maadaama waxa aan ka talinayno ay tahay mustaqbalka soomaaliya qodobkaasna saasaan qabaa waxaa kalan ku dari lahaa meesha aan ku arkay 50% nimca muxudin cabdoof soomaali cable tv xarunta baarlamaanka ee fila hargeysa sanatarada aqalka sare ayaa meel mariyay sharciga ilaalinta iyo maaraynta deegaanka iyo sharciga xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka markaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena anas maxamed soomaali sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa kulanka maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdixaashi cabdilaahi oo ay weheliyaan labadiisa ku xigeen iyadoo ajendaha kulanka maanta uu ahaa akhrinta saddexaad ee sharciga ilaalinta iyo maaraynta deegaanka iyo akhrinta labaad ee sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ugu horeyn guddoomiyaha guddiga khayraadka qaranka ee aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya sanatar Seynab Ismaaciil Maxamed ayaa sanatarada u akhrisay akhrinta saddexaad ee sharciga ilaalinta iyo maaraynta deegaanka dooda la xiriirta dhaqaalaha deegaanka ama environmental trust fundkii isagana maaraynteeda wuxuu ku dhamaystiray qodobka 13aad taasoo ah dowladda federaalka Soomaaliya maanta inay leedahay single treasury account halkaasna ay ku wada dhacdo cid walbana maaragtay wixeeda ay halkaas ka qaadato wixii intaasi ka dambeeyay sanatarada ayaa habgacantaaga ku ansixiyay sharcigan wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sanatarada uga mahadceliyey ansixinta sharcigan waxaa mahadnaq ballaaran ku soo jeedinayaa dhammaan sanatarada aqalka sare waxaana si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddiga khayraadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee aqalka sare sidii wanaagsaneed intuu sharcigan yaali ay ka soo shaqeeyeen ay la tacaamuleen ay wax badan ka soo arkeen waxaa xaqiiqadii in la sheego mudan guddiga sida ula mucaamulay oo wadatashiga bulshada uu sameeyey dhinaca kale sanatarada aqalka sare ayaa u gudagalay ajendaha labaad ee kulanka maanta kaasi ajendihiisu ahaa akhrinta labaad ee sharciga hindidhowrka guud ee qaranka waxaana sanatarada u aqiyay guddoomiyaha guddiga maaliyadda aqalka sare ibraahim awgab xismaan 12-kii Agoosto 2023 guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala kooxda shuruucda aqalka sare wuxuu qodob u dul istaagay ugana dooday hindi sharciyeedka si waafaqsan habraaca ku xusan
qodobka 45aad farqadiisa labaad xeer hoosaadka golaha aqalka sare qaar kamid sanatarada aqalka sare ayaa soo jeediyay in la ansixiyo sharciyan halka qaar kalena ay soo jeediyeen in qodobka qaar wax ka bedel lagu sameeyo laakiin qodobkaas naftiis oo farqada 7aad waxa la yiri 10 sano waa inuu lahaado khibrad shaqo kor ku xusan hadii la dhihi lahaa dhaqaalaha mise xisaabta mise sharciga waxaa qof kale oo weligiis soo dhiganin arkayaa maarti inay muhiim tahay inaan maanta sharciganna isdhaafino wixii maarta tala laga soo jeedin kana laga soo jeediyo sharci wuxuu sheegayaa maarti in amadna lagu samayn karay wax standard ama ahayn maarti marka soo loo baahdaba waxaan qabaa markaan soo jeedinayaa sharcigaanu inuu leeyahay awoodihii waxyaalihii loo baahnaa in la ansixiyo dad kale oo oranaya ma jiraa waxa dib u eegid baa lagu sameyn karaa wixii dhacay sanadihii hore oo dhacay oo dam oo lagu noqdo ma jiraa qodob noocaas awood ma u leeyahay hanti dhowro kale cusub oo hadba dowladda ilaa wasbad bedeli kartaa mid kamoo yimaado awood ma u leeyahay 5 sano kadib inuu baaro xogayaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhriyay mooshin ay soo gudbiyeen sanatarada qaar kaasi ay ku dalbanayaan in la israaciyo labada aqrin ee sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka mooshin ku aadan ogolaansho wax ka bedelka hindisa sharciyeedka ama in sidiisa loo qaato markay tixgeliyeen in hindisa sharciyeedka xafiiska hanti dhowrka guud ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kamid yahay shuruucda muhiimka u ah deyn cafinta dalka waxay codsanayaan in maanta la israaciyo akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka xafiiska hanti dhowrka guud maadaama ay jiraan sanataro badan oo safarro shaqo u socdo iyo sanataro kale oo u baxaya dagaalka lagula jira khawaarijta ee ka socda galmudug haddaba xubnaha magacyada sanatarada sayahay mooshinka waxay kala yihiin sida tan koo sanatar axmed maxamed siciid cirbad labo sanatar aadan cabdinaasir maxamed saddex sanatar cabdiweli maxamed ibraahim xaabsabe afar sanatar maxamed cabdi cusmaan intaasi kadib sanatarada ayaa habgacantaaga ugu codeeyay mar kale mooshin ay soo gudbiyeen sanatarada qaar waxaana ogol ku codeeyay 32 sanatar halka hal xildhibaan uu ka aamusay sidoo kale sanatarada ayaa meel mariyay xeerka wax ka bedelka sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka wasiirka wasaaradda maaliyadda soomaaliya biixi iimaan ciige ayaa sanatarada uga mahadceliyey ansixinta sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa fursadan qaaliga ah maanta na siiseen iyo waajibka qaran ee aad ka gudateen sharciga hanti dhowrka wasaarad ahaan aan idiin soo gudbinay waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa gudoonka aqalka sare oo runtii si hogaamin iyo maxaan ku idhaahdaa xilkasnimo ku dheehan tahay u daadihiyey hawsha sharcigu uu ku meel maray iyo intii uu yaalayba lagu dhaqayay sharciga gabagabadii guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaash Cabdillaahi ayaa soo xiray kulanka maanta waxa weeye arrintan oo ahayd arrin aad inoogu culus waad meel mariseen waad dhammaystirteen si nidaamana waan u dhammaystirnay ood u meel mariseen waa idinkaga mahadcelinaya waxa hadda haray qodobka muhiimka ee yaalla waa habraacii dastuurka habraaca dastuurkuna hal aqal keligii ma samaynayo leesh dastuurku waa ka duwan yahay shuruucda kale waxa weeye baarlamaanka oo wada jira ayaa meel marinaya ana Soomaaliya Somali Cable wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay shirka dhiirigelinta maalgashiga iyo sugnaanta cuntada warkaasi waxa ay noo faahfaahinaysaa wariyaheena Bushra Bashir Cabdi Wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka dhiirigelinta maalgashiga iyo sugnaanta cuntada waxaa ka qayb galay shirkan wasiirku xigeenka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Maxamed Cabdiqaadir Cali agaasimiyaasha guud ee qorsheynta qaranka iyo beeraha Maxamed Shire iyo Maxamuud Maxamed
qubuuro iskaashatada beeralayda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ujeedka ayaa ahaa kor u qaadista wax soo saarka dhul-beereedka dalka iyadoo sidoo kale looga hadlay caqabadaha cunto yarida iyo maalgashiga beeraha ee dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibta jecel maalgashiga dalka. Mas'uuliyiinta labada wasaaradood ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda shirka iyo fursadaha maalgashiga ee wali banaan, kuwaas oo dadaaladooda ay socdaan. Waxaan anaguna ka shaqayn doonaa haddii aanu xafiiska dhiirigelinta maalgashiga ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta dhaqaalaha sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd inay hesho maalgelinta ay u baahan tahay si aanu uga korno dalaga maalinlaha ah aynu beerano. Waxay fursadtaasina ka qaadan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan wax soo saarkeena u kordhino oo aynu ka dhigno mid ka tallaabsan xuduudaha oo aynu gaadhsiino Afrikada aynu doonayno inaynu maanta qayb ka mid ah East Africa aynu ku biirno si wax soo saarkeena u gaadho Afrikada inteeda kale. Dalkeennan Soomaaliya waxaa Ilaahay mahadiisa inaan leenahay dhul aad u baaxad weyn oo marka ku habboon abuurashada iyo dhaqashada xoolaha intaba. Waxaase nasiib darro ah in dalkan hadda maanta aan ku noolnahay lagu tilmaamo dalalka ay ka jirto baahida cunto ee zaaidka ah, iyadoo aan ognahay inta aan leenahay labada shabeello ah, labada webi ee shabeellooyinka ah. Ilaahay dhulka ballaaran uu na siiyey Soomaaliyana. Yacni waxaa la yidhaahdaa matalan Soomaaliya waxay leedahay 8.1 million hectar oo muxuu ahay lee, muxuu ahay yacni aad waa dhulka potentialka. Marka intaa la sheegaayo yacni micnaha Soomaaliya meelaan wax ka bixin uma jirto, laakiin waxaa la soo qaadayaa gobollada sidii waqooyiga waa Hargeysa iyo Boorame, koonfurtana waa saddex shabeello mar, saddex jubo mar iyo Baaye Bakool. Waa dhulka ayagu cunta inta soo saar sar balaas ka sameeya iibkeena. Laakiin gobol aan maanta wax ka bixin Soomaaliya ma jirto, gobol kasta waxba u tabcaa. Weliba hadda dagaaladii sibilku say u dhaceen, dadkii la tababaray oo beeraha loo taba, gobolladu ay dib ugu noqdeen. Qaar ka mid ah dadka ka qaybgalay shirkan ayaa nala wadaagay aragtidooda ku aadan maalgashiga dalka iyo kobcinta wax soo saarka. Marka waxaa loo baahan yahay maalgelin iyo wada shaqayn, public private partnership ama iskaashi ka dhexeeya shirkadaha beeraha ku jira oo ka shaqeeya iyo iskaashatooyinka iyo qaybaha dowladda. Saa la socotiin xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobkeeda afraad waxa waaye food sufficient ama in la gaaro isku filaasho. Intaan la gaarin maalgashata caalamiga inay dalka yimaadaan loo diyaariyo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo u baahan oo hadda aan aragna caqabadaha ka jira Soomaaliya beeraha markay imaado waa dhowr. Example yar, maalin waxaan beernay nambar aad u badan oo kamsar caleen, hadda ka hore aan ka faa'iidayo, mar labaad isku day aan sameyna, haddana inaan bal aan maxayato ii sheeg bal intii oo kale inaan ka faa'iidno iyo ansalaato fara badan. Suuqa ma fadhiyo oo ma jiro market mideysan ama market leh jangooyn ama dowladda ha maamusho ama komitee ha maamulo, ma jiro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Cali ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaal xoogan gelinayso isku xirka dadka dalka maalgashanaya Soomaaliya iyo ajaanib si loo horumariyo dhaqaalaha dalka. NDB tanka la qorayo waxyaabaha ugu badan lagu qori doono inay tahay in maalgashatada Soomaaliya lagu soo jeediyo maalgashatada shisheeye. Isku xirka ay ka shaqeyso wasaaradda qorsheynta qaybteeda maalgashiga in la isku xiro maalgashatada Soomaaliyeed yaryar ku nool maxaa la yiraahdaa wax soo saarka maalinlaha ah inay u beddelaan wax soo saar regional ah. Adduunka oo dhanna wuxuu u gudbay wax la yiraahdo food security. Muhiimadda food security-ga uu leeyahay maanta doodaha dhici doona run ahaantii lagu soo bandhigi doonaa professorana way joogaan ka hadli doona oo food security-ga ahmiyadda uu leeyahay dalka. Dunyada oo dhan cid walba beerahedii waxeedii isku tashatay, dadkii barafka ahaaya waxoodii samaystay oo raba inay food security-goodi isku filnaansho gaaraan. Annaga iyo marka haysana maxaa la yiraahdaa Soomaaliya oo dhan ilaa xeebteena wax ka soo bixi karaan. Xeebaha Soomaaliya oo inta la'eg qumbaha hadaan ka soo saarno Afrikadan oo dhan aan u isticmaali karno inaan cuntadeena ka walwalno run ahaantii waa ayaan darro. Wasaaradda qorsheynta waxay ka shaqeyn doontaa in ay wasaaradda beeraha kala shaqeyso in la kordhiyo wax soo saarka dalka. Waa muhiim in wax soo saarka dalka la kordhiyo, la maalgasho beeraha Soomaaliya. Wasaaradda beerahana sidii hore hadda waa ka xoogantaho,
ووزارة حكم بدنا نقطة الدولة دانو نسيب كده نقطة إن أيها شو مشروع هو هنا ووزارة الصومرة أو food security and systems محن رجينا وزارة برنا مشروع عصمة سيف عن وفاء إذن دون تضلكنا لكارسين دون وانو مشروع عصر اللي دونه مشاريع كلا واوين وحلوه قمن دون بين اللي الصوماليين بشر بشر عبدي الصومالي كيول تي في مقدشو aad bi uma santa hay wariyeena bashra bashir abdi guudahan daawadiyalinta si hayaan ku soo gabagabeenina warka tv ga somali cable linkiga imaanayo studio soo dhuxu ku leeyahay magaalada muqdisho warka waxa la soo codsiinaysa aniga salma xaj xuseen intaan kulmi doono wararkan iyo warar lamida waxa idin kaga tageyna sidaas iyo nabadgalyo